agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka jamhuuriyadda soomaali laana cabdirashiid ibraahim sheekh cabdiraxmaan oo socdaal shaqo oo la xidhiidha ka qaybgalka shir caalami ah oo lagaga hadlayo dhinaca gargaarka iyo horumarinta qaaradda afrika khaasatan geeska afrika u yimi magaalada nairobi ayaa ka warbixiyey ujeeddada shirkaasi iyo qodobada lagu falanqayn doono shirkaasi iyo cidda soo qabanqaadisay shirkan oo socon doona muddo laba maalmood ah oo maanta ka bilaabmay magaalada nairobi ee xarunta dalka kenya ayaa waxaa ka soo qayb galay waddamo badan oo ka tirsan qaaradda afrika taasoo ay somalilandna ka mid ahayd waddamada sida khaaska ah shirkaasi loogu soo casuumay waxaa sidoo kale ka soo qayb galay saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa hoostaga jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa khaasatan kuwa afrika u qaabilsan dhinaca gargaarka iyo horumarinta waxaana ujeeddada shirkaasi iyo nuxurka uu xambaarsan yahay si kooban uga warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta jamhuuriyadda somalilan oo isagu ahaa mas-uulka somalilan uga soo qayb galay shirkani waxaanu ku bilaabay bismillahi raxmaan raxiim waxaan u imid magaalada nairobi shir lagaga hadlayo gargaarka iyo arrimaha horumarka ee afrika gaar ahaan geeska afrika iyo arrimaha khuseeya gargaarkooda shirkani waa shir muddo laba cisho soconaya waxaa isugu yimid hay-adaha kala duwan un-ta kuwa caalamiga ah hay-adaha ka socda dowladaha afrika ee ka shaqeeya horumarka iyo gargaarka shirkan waxaa lagaga hadlayey arrimo badanoo khuseeya gargaarka iyo horumarka kuwaasi oo saameyn weyn ku leh dalalka afrika iyo sida deeqaha ay u maamulaanba waxaa qayb ka ah hay-ado fara badan oo ka shaqeeya somalilan ayaa qayb ka ah waxaa lagu eegayaa oo shirka ka hadlaya dad fara badan oo aqoonyahana oo khibrad iyo waayarnimo fara badan u leh horumarinta siyaasadaha la xidhiidha horumarka iyo gargaarka waxaa lagaga hadlayaa oo kale oo shirka isagana waxyaabaha lagaga doodi doono ka mid ah tiknolojiyadda iyo sida ay u caawinayso dalalka afrika inay si wanaagsan u maamulaan arrimaha gargaarka ee ay ka helaan deeqbixiyayaasha shirka muddo laba cisho ayuu socon doonaa haddii la yidhaahdo maanta ayuu noo bilaabmay insha allah waxaan rajeynaya si guriya noogu dhammaado oo uu noqdo mid aynu ka faa'iidaysano haddii alla yidhah waxyaabaha lagaga wada hadlayo insha allah cabdulaahi cabdicali warbaahinta qaranka jamhuuriyadda somalilan safari back jambo conference hall